maamulka degmada Hodan oo horkacay gudoomiyaha degmadaasi Cabdifitaax Xayir Ciise ayaa caawa howlo nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen qayb ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wadada 30 oo ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan degmada Hodan ilaa iyo isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ayaa ololaha nadaafadeed caawa laga sameeyay. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdifitaax Xayir Ciise ayaa sheegay in ay la xisaabtami doonaan dadka qashinka ku shuba wadooyinka caasimadda ee la dagaalamay bilicda. Waxa uu tilmaamay in maamulkiisa cidna uusan ka aqbali doonin in wadooyinka degmada qashin la dhigo, waxa uuna xusay in ay la xisaabtami doonaan cid waliba oo lagu arko iyada oo qashin dhigaysa wadooyinka degmada Hodan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa baaq u diray dadka caadiistay in ay baabuurta ku dhaqaan wadada dhinaceeda, waxa uuna sheegay in ciddii lagu arko iyadoo gaari ku dhaqaysa wadada dhinaceeda tallaabo adag laga qaadi doono. Caawa waxaan ku sugannahay wadada Blacksea ilaa iyo warshadda caanaha, waan ka qabanaynay shaqo maamulkii nadaafadeed oo ahayd isbuucii habeenlo ah oo noo deganeed oo jadwalkeena ahayd. Caawa ujeedin waxaan ku sugannahay waxa waaye Albaraco ilaa iyo warshadda caanaha iyo Blacksea. Runtii shaqa qurux badana noo qabsoonto oo ah inaan ii sheegay wadooyinkii iyo danta guud inaan nadiifino si magaaladii bilicda iyo quruxdii dib ugu soo noqoto. Runtii aadaan ugu mahadcelinayaa dhammaan intii ii sheegay howlahaas ii sheeg nagala qayb qaadatay. Runtii waayahan dambeeto waxaa kusoo badanayay sheegaya degmooyinka sidaad aragtiin laamiga inta kala qaybido marshibiyoodka yarka ah, in xaafadihii amsa dadkii ay keenayaan qashimadii ama ii sheegaya qolo habeenkii socoto oo kuureynayso inay tahay qashin soo qaadaan laamigii keenayaan oo wadadii intarda guud aheed oo bulshadii inay marta loogu talagalay. Runtii waxaan ugu deegaynaa dhammaan dadka ku hoolan amase markasta isku dayo oo sameeya qashinkii xaafadaha loogu talagalay inay shirkadihii qaadaan inay keenayaan wadooyinkii. Runtii wax qurux badanna maahan. Waxaana leenahay ciddii aan ku aragno waxaan qaadaynaa tallaabo sharciya ah. Sax xaq waxay noo ahayd inay nala ilaaliyaan dadweynaha nadaafadda inay ka shaqeeyaan bilicdii ii sheegay degmada, laakiin meeshii ay ka shaqeyn lahaayeen in ayagii ay qashinkii intay soo qaadaan ay keenaan wadooyinkii ama xariirihii laamiga lasoo dhigaayo, runtii wax saxa maahan. Waxaan u dulqaadanaynana maahan cid alle ciddii aan ku aragno waxaan ka qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga. Runtii aad aan ugu mahadcelinayaa, waxaa noo qabsoontahay shaqo qurux badan oo ujeedin idinkana markhaatiin ka tihiin. Har iyo habeenna waxaan u taaganaa waxa ay tahay si magaaladan mise degmada Hodan ay bilicdeeda degmooyinka kale ugu duwanaan lahayd, korna aan ugu qaadi lahayn. Har iyo habeenna waxaan u taaganahay waqtigeena ugu badan waxa aan gelinaa waxa ay tahay nadaafadda wadooyinka ay ugu horreeyaan danta guud ee bulshada isticmaasha iyo dadweynaha dhammaan ay maraan si ay ugu bedelnaadaan ii sheeg wadooyinka kaleeto. Aadan u mahadcelina. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa oo ii sheeg ayagana xari habeen na garab taagan waaxda ii sheeg nadaafadda gobolka Banaadir iyo waaxda gaadiidka oo har iyo habeen ayagana nala shaqeynayo oo waqtigooda ugu badan qayb naga siiya si degmada bilicdeedan kor ugu soo qaadi lahayn wax badan aan uga bedeli lahayn. Ayaguna aaday u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa oo kaleeto hay-adaha amniga oo ayagana qayb ka ah, haddii amnigii ahaa lahayd iyo haddii shaqooyinkii kaleeto ahaa lahayd nadaafaddii iyo wax kastoo la xiriira ii sheegee maamulkay hari habeen ee garabtaag. Sidoo kaleeto waxaan ayagana u digi doonaa dadka gaadiidka raaxada isticmaalo oo caadiistay ama ii sheeg ka dhigteen in hareeraha laamiga mushbiyoodkii loogu talagalay bulshadan baabuurka ku dhaqaay ayagana si gooni aan ugula xisaabtami doonaa, oo ah ciddii aan ku aragno inaan tallaabo waafaqsan sharciga ayaga aan ka qaadi doono. Runtii murshibiyoodka mise wadooyinka waxaa loogu talagalay waxa ay tahay inay bulshadii isticmaalaan, laakiin looma dhisinin in dadkii baabuurta ay ku dhaqdaan. Runtii ayaguna si gooni ahaan sheegayaan. Hadalka gudoomiyaha degmada Hodan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay degmada Hodan ay ka socdeen howlo nadaafadeed oo baaxadoodu ay aad u weyn tahay.
حسن كافي حاجي محمد شبل تي في مقدشو.